aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa guddoomiyaha iyo guddoomi xigeenka iskaashatada gaalada tawakal ee ka shaqeysa galbeedka Soomaaliland, gaar ahaan Jabuuti ilaa iyo maartay Hargeysa iyo galbeedka xiga, oo runtii guddi iskaashato aad iyo aad u qiimo badan oo in lagu daydo ah, sababtoo ah ilaa 2016-17 abaarihii waddanka soo jiray ka mar walba ka qayb qaadanayay gurmad kasta oo guddiga abaaraha qaranku wadaan. Waan ka guddoomiyey lacagta $50,000. Waxaan ugu ducaynaa runtii iyaga iyo saaxiibada kale lacagta yara kooban, laakiinse macnaha way samaynaysaa, ha koobnaato, macno weyn bay samaynaysaa. Mar hadday garteen in qarankoodii baaqa sameeyey ee yidhi cid kasta oo gurmadka ka qayb galaysaay ha ku soo shubto lacagta guddiga gurmadka qaranka si meel kale looga maamulo, oon awooddeenna isku geyno u qorsheynta baahiyaha si u kala daran tahay goboladu iyo sida dadka taakuleynta loo gaadhsiinayo. Koladay garteen intii awooddooda inay gurmadka ay soo gaadhsiiyaan taakuleynta ay ka qayb qaadanayaan guddiga gurmadka qaranka soo gaadhsiiyaan, aad iyo aad bay ugu mahadsan yihiin. Bismillaahi raxmaan raxiim. Annaga oo ah iskaashatada gaadiidka waaweyn ee tawakal ee ka shaqeysa Soomaaliland iyo Jabuuti, waxaan halkan ku guddoonsiinaynaa madaxweynaha ku-xigeenkii Soomaaliland, ahna kusimihii madaxweynaha iminka, ahna guddoomiyihii guddida gurmadka abaaraha. Waxaan ku guddoonsiinaynaa $5,000 oo aan kaga qayb galayno qaadaanka gurmadka abaaraha. Waxaan rajaynaynaa inaanay noqonin tii ugu dambeysay, annagoo horena uga soo qayb qaadan jirnay, maantana inaanay noqonin tii ugu dambeysay ee aan kuwa kalena insha Allah ka qayb gali doono. Hadal oo hadal oo hadal oo hadal oo ku hadal bishii oo dhan $7 oo keliya ku darso fariin kasta oo aad dirtaana oo ku bilaash. Hadaba si aad ugu shubato adeega kaafiye, fadlan garaac xidig 8.8 afargees ama xidig 2.2 afargees. Isticmaal shabakada ugu ballaaran geyiga Soomaaliland.